xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu dhawaan soo magacaabay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka in ay codka kalsoonida ay siiyaan wasiirada si ay u qabtaan adeegyada bulshada ay u hayaan. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. 112 mudane ayaa ogolaatay 5 mudanan waa ay diideen, halka 6 kalena ay ka aamuseen. Sidaasi daraadeed guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay ansixinta golaha wasiirada. Waxaa ka soo qayb galay codayntoodii waxay u dhacday oo ku saabsanayd kalsooni siinta ama u diidista xukuumadii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Codaynta codadka marka la tiriyay xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo qayb galay, waxaa codka ahaa siiyey xukuumadda ogolaatay in la ansixiyo 112 xildhibaan. Waxaa xildhibaanada haddana iyagoo isticmaalaya waajibaadkooda dastuurigana gudanaya, isla markaasna xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan, isticmaalaya cod diidma ah maya inaan kalsooni la siin xukuumadda, ku codeeyay 5 xildhibaan. Xildhibaanada aamustay waa 6 xildhibaan. Sidaa darteed waxaan si rasmi ah u sheegayaa, haddaan nahay guddoonka baarlamaanka fadhigeenii maanta, kal fadhigii 3aad, fadhigii 37aad ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 17 Agoosto, isla markaana ajendihii looga hadlayay uu ahaa kalsooni siinta xukuumadda, in xukuumadda cod aqlabiyad oo wadar ah ay ku ogolaadeen 112 xildhibaan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi kadib waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka koonfur galbeed, isaguna ugu baaqay golahan wasiirada ee cusub in shaqadooda ay qabsadaan. Maanaga xildhibaanada si sharafta leh ansixiyay xukuumadda kalsoonida siiyeen eedeedanka maanagan intii lanaga tirin diidanayoona eedeedan maasinin intii ku aamustiin saasoo kale xuquuq waaye, xaq waa, sharci waa, sharciyad dinina mari eedeedan maasin timaad ilaah isku leh. Marka 24 wasiir xafiisyadii bidilaa kariim helaankii ofiis lagaan xafiis degdegaan helo doona, way rajaynaya wasiirada lama saalo ku bilaabo ilaa 9 inay xafiisyadii rogaan ummadan adeegaan, ummadan shaqeeyaan. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.